مرحبا بك بو سو دوينيه طبعا برنامج كده حرب نقعد مع سيدنا احمد سيدنا وكلام نحن فرحان برنامج كده حرب برنامج كان وطلق قلني دمان إنه أسبوعي با لبان مر كسو عسونو هل يدي كبدا عاكت إسان مري دلك مر بدي تنو كقارنا وقت أنو هلنو ما أنت على نسيب شبن كاقم هل علني وقت قيمة له sidoo kale maxamed annaga diya tan kaaga madcelinaya farxaan ugu horeeyay waxaan jecel lahayn inaan dabcan farxaan dadka badan kooda ku garanayaan xaliyada kubada cagta dadka ku ugu midnaba kamid ahayd laakiin adoo iskaaya baraya dadweynaha inta aan kooxoon isbaraya magacaaga oo saddexan halka ku dhalatay iyo waxbarashadaadii bismillaahir rahmaanir rahiim maxamed magacayga waxaan dhahdaa farxaan cabdi muuse waxaan ku dhashay magaalada hargeysa waxaan ku barbaarin magaalada Hargeysa. Barashadiisa magaalada Hargeysa. Waxbarashadii waxaan ku dhameystay ilaa dugsi sare magaalada Hargeysa. Dugsiga hoose ilaa dugsiga dhexe waxaan waxbarashadii ku qaatay iskuulkii loodan jiray 12 Oktoobar imikan la yiraahdo Gacma Dheere. Dugsigii sarena waxaan ku dhameystay isla dugsiga hoose dhexe dugsiga ugu dhowaa 26 Juun. Aad farxaan hadda oo aynu wareysigan duubino barnaamijka dhexreeb marti toos ugu tahay dunida halka kaga nooshahay. Maxamed, waqtigan xaadirka waxaan ku noolahay waddanka Jarmalka, gaar ahaan gobolka Bayern, magaaladiisa magaalo yar oo la yidhaahdo Passau. Aad farxaan naanaysa dhowra ayaan dabcan ku waqaanaa waxaan jecelay naanaysahaas badan loo kala sarta rasmiga aad leedahay iyo sababta kuugu baxday dadka qaar farxaan cawlo ayay kuugu yeedhaan qaarna farxaan qayuur bay kuugu yeedhaan waa saxa maxamed labadaba waa la odhan jiray waa sax weeyaan farxaan qayuur dhalinyaranimadaydii waa la odhan jiray markii dambe xoogaha adigu si fiican ciyaaraha iyo waxaan ugu soo biiray ayaa markaa dhalinyaradii dambe ay bixiyeen farxaan cawlo weliba gaar ahaan sida caadiga magacaas waxa loo odhan jiray Jamac Raacin. Jamac Raacin baa markaa aniga igu soo wareejiyey. Aad iyo aad marka farxaan dhalinyaro badan oo iminka aan wareystay farxaan qayuur bay dhahayaan farxaan waxaan kale ku weydiinayaa ciyaartooydan wareystay guud ahaan intan Hargeysa ka wareystay aan dhaho dhanka ugu dambeeyey andaa Saciid Diyaar, Qadir Shafi, Deeq Dhiidha, Ismaan laba qori dama tirin karo intooduba Dream Teamkii 11 ka ciyaartay soo xusheen way kugu soo qaateen maxaa kuu suurtagalay maanaanta inaad intaas ciyaartay oo haliyeeya ah aad ka mid noqoto shaxdooda riyada Maxamed waad mahadsan tahay marka hore runtii kolay iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin aad iyo aadna waan ugu mahadcelinayaa Maxamed inta badan kulley waan soo wada ciyaarnay dhalinyaradaas badankooda marka kulley dee adigu waxaan odhan karaa un dee dadaal iyo dee muxuu ahayn isfahamna dhex maray awgeed ayuun bay usoo qaateen farxan nigo barnaamij kore ugu soconna iyadana waxaad inoo soo koobtaa xeerarkii ugu horreeyay kubadda cagta yaraantii inagoo aan aada u sii hoos tegeyn in la bilow laakiin xeerarkii biida sal soo qaadatay kooxaha la soo qaadatay iyo ciyaartooygii markii dambe magaca yeeshay Hargeysa laga xuso haddii qaarkood soo wada qaadateen inta badan kulay ciyaarihii waxaan inta badan muxuu ahayn serbidi iyo de waxaan oran karaa kulay serbidi waqtigaas de si fiican ma jirin laakiin serasidi waxaan kusoo qaatay koox yaro xaafadan degnaa jirno Galjana loo oran jiray Hargeysa ku taala ka dhisnaan jirto loo odhan jiray batroolka kooxdaasa inta badan aan waqti badan kusoo qaatay markii dambena markii dee xoogaa waqtigiis bedelay dee muxuu ahayn ii sheeg kubaddayadii iyo wixii ay sii horumareen waxaanu samaynay koox la idhaahdo muxuu ahayn dahabshiil inta kooxdaasaan kusoo qaatay markii dambena ilaa aanu kasoo gaadhnay dee muxuu ahayn kooxdii gashaan ciidanka qaranka
فرحان كواحد بعض هرولك عيارتي ذا هذا هرجسات فوضى عيارتنا ما نقصت أنا غطيه عيارتي عاد وقت قاعد وده شوكت أنا ما كنت دم الجرام هذا وأول مسوي بده هرجس فواد سعر هذا وهو شرين ها عيارتي بدن بقى كشري وحن كحوس كراه كم إذا مهم هاي إن ديني هذا الجامع وتقاني ده بقى ونسك كواحد عن شرني وحن كلاه كم إذا مهم هاي إن خضاره ويسوغنا مركي دمبي مهو هاين كوحدي دا كاترسنا ومركي دمنا وريغي دنعا ايو ام بي بي دا مركي دمنا كوحد عيدن كبوليسكا يقودر وحاك لكم دا ها مهو هاين نان كوبد آد مهو هاين سكولانا غاني وان كوبد آد ود عيار جرني ويمكنا مرايكن كدقن ولاد هدو أبي عبدالله ومار ويسوغنا كوحد غاشانا نوضحين عادات فرحان وقتي كوبه الرئيسي كوحدة هرقة سيرالة تيمي يا كوحدة كم النقطة كوحدة بهاي محمد ورنتي مركي كوبه الرئيسي واحد هيد محوم هاي إن كوحدة أنكوش هجاي لورنشري دهبشيل إنكستو أنا وقتي قاس أد سيد كوحان كليه وين محوم هاي سيدا سويالي إم بي بي إن دي سي محوم هاي إن هير ستاريو يا أنا عانو هين كوه واحد هاي لورن شري ذهبشيل كوه خاص عيارتوغي عاد قلت يومي أما وقت قصوى لقاعدتين يا كم ده عيارتوغا مكدما قرامنا سوى قلت وحا كم ده ها محوم هاي أنكو ده شرني عيارتوغي وينا هير ستارو عيار شري برغي هوره مركي دمنا حق كوه ده محوم هاي وسوريغي ياسينا بايره waxaa kala ka mid ahaa ii sheeg muxuu ahaa ninka loo odhan jiray isaguna khadar cumade waxaa kala ka mid ahaa cali fagaase adigu dhalinyaro fara badan oo aan soo koobi karin baa ka mid ahayd waqtiga farxan kabadan bays xilli ma ayaad ka mid noqotay kooxdii gaashaan maxamed oo kooxdii gaashaan waa run oo su'aal fiican kooxdii gaashaan waxaanu ahayn dadkii bilaawgii ugu horeeyay lagu bilaabay muxuu ahaayeen markii la sameynayayba lagu bilaabay dadkii markaa lasoo xushay ayaan ka mid ahaa farxaan adiga markaa waxa toos waxa lagaaga soo xushay kooxaha waxa laga soo xulinayay m b b ciyaarta baa laga keenay n d c sooyaal adiga xagaa lagaa soo xushay waqtiga waqtiga muxuu ahaayeen ii sheege koox kuma kamaan tirsaneen markaa madamo kooxdaydii dahabshiilna ay iska sii yaraa dee muxuu ahay hoos isu yar noqonaysay oo anay koox saas u sii adag aanay ahayn marka muxuu ahayn maxamed batuuno xaggan aan ka salaamayo ayaa markaa ii yimid oo igu yidhi muxuu ahayn waxaan rabaa inaan kooxaha hargeysa aan systemkan ay u ciyaaraan aan ka bedelo oo aan muxuu ahayn ka dhigo kooxo officiala oo nacamti herkoodu sareeyo xirfadoodana dee muxuu ahayn mushahar ku qaata farxaanow maadaama ciyaartoy inaan xasuusto khadka difaaca weliba hab difaac qurux badan kubad samays badan leh weerar badan leh aada ahayd talentiga badan kugu jiraan intaan aqaano ku soo baxay dream teamka ciyaartoy ugu muhiimsanaa ee caasimada haddana sideed koox la-aan u ahayd waqtigaas maxaa kooxaha waaweyn ee n b b n d c sooyaal iyo kooxaha jira waaweyn ma adigaan rabin oo iska rabay kooxdaada inaga joogto mise iyagaan kusoo dabeeta sababta marka ay kugu arki waayeen maxay ahayd kooxaha waaweyn waa run maxamed laakiinse marka hore waxaa jirtay muxuu ahaayeen maadaama kooxdaydii dee ay weli aanay si fiican u baabiyin oo ay dhisnayd annaa ma jeclaysnayd inaan koox kala tago marka waxaan mar walba isku day jiray inaan kooxdan xoogga saaro oon kooxdan koox kasoo saarno adag oo u qalanta oo ama u dhiganta kooxaha kale asxaabtaada markaa la joogto aan la joogo ha ciyaartadii kooxda qaranka markii la aasa lagu aasaasay la bilowday ayaa ka mid ahaa wallaahi way badnaayeen waxaa ka mid ahaa muxuu ahayn raggii lagu aasaasay kooxda muxuu ahayn iyo jibriil baa ka mid ahaa waan xaggan aad uga salaamaya
iyo waxa kamid ahaa Sayid Bidaar baa kamid ahaa, waxa kamid ahaa Cabdi Gurey baa kamid ahaa, waxa kamid ahaa muxuu ahayn ii sheeg Ismaa Laba Qori, waxa kamid ahaa Deqdiida, ciyaartooyin kaashan oo dhan bay u badnaayeen. Ha inkastoo muxuu ahayn Deeq markii dambe u noo yimid, haddana se rag badan baa ku jiray, waxaa ku jiray Axmed Abdaacad baa ku jiray, muxuu ahayn niyaro kale oo dhalinyaro oo isaguna loodhan jiray, Guleed Siyaad baa ku jiray, Cabdimaan Deeq baa ku jiray, muxuu ahayn Jaamac Jafa ku jiray, adu dhalinyaradu way badnaayeen. Aad iyo aad farxana waqtigii loodhan jiray Nowruz baa la xulaya si fiican. Adigu waqtigaas kooxda kamid ahayd, xagaad joogtay ciyaartooygii berigaas ka qayb galay xulkaaba kamid ahayd? Maxamed, wallahi horta dee waqti fog bay ahayd, moogtahay waad yara waqtiga waqtiga ha marka, laakiinse muxuu ahay sheeg suuq iyo maaragt iyo muxuu ahay xamaasada iyo waxyaabahaas wan ka warhayay, ma fahantay? Aad iyo aad ya maxaad xasuusta waqtiga ninku marka shaar wax yartay ka warre dhakuusha martideen. Way jirtaa, way jirtaa Maxamedow, rag badan baa jira. Waxa kamid ahaa muxuu ahaa Cismaa Laba Qori baa kamid ahaa de oo shaarubaha madoobeeyey. Farxaana uu barkii qaranka la sameeyey ciyaartii ugu horreysay ee kooxda Gaashaan ay garoonka gasho iyo cidda la ciyaartay, ma xasuustaa kooxdii ugu horreysay? Wallaahi runtii muxuu ahaa Maxamedow, iminka saas ma sii xasuusto, laakiinse si kalaan kugu dhigayaa, waxay jirtay Deeqdiida ayaa wareysigiisa wuxuu ku sheegay inuu inta Gaashaan u ciyaaray aanu xasuusanin kooxda booliisku ka badisay. Foos waasna mar dambe aan su-aasha weydiiyo ku yidhi Deeqdiida wuxuu wareysigiisa u daawatay inuu sheegay inaanu xasuusan. Foos wuxuu yidhi kuma raacsani, waayo dee wuxuu ilaaway guushiisa, guushii wuu xusuusay, guuldaradii wuu ilaaway. Marka wuxuu sheegay maalin xataa ay jirtay in ciyaar afari ee bay u dhiibeen. Adigu Madeeq waad raacsan tahay oo leedahay kooxda booliska goolro naga badisay, ma xasuusta mise waxa xasuusantay marra ay ka badiyeen? Muxuu ahay Maxamedow, wallaahi horta kooxda muxuu ahay goodri boolisku koox waxay ahaayeen iyagu laftigoodu aan yaraysano xula oo adag oo nacamtii. Marka waxaan ku oran karaa labada kooxood ee magaalada marka ugu adag ayaanu kala ahayn Gaashaan iyo Goodir. Marka muxuu ahayn haddaan ku dhahdo waxaa laga yaabaa ciyaar ama laba ciyaarood inay naga badiyeen, laakiinse ma inta badan may dhicin, inta badan annaga ka badin jirnay marka xaqiiqada laga hadlo. Aad iyo aad farxaanow, waqtiga Gaashaan aad ciyaareyseen waxaa jirtay sida foos wareysigiisii inuu jiray horyaal la qabtay oo homey away, homey away ahaa. Maxaad ka xasuustaa horyaalka? Muxuu ahayn horyaalkaas? Ma waxaa lagu qabtay marka Hargeysa Stadium? Hargeysa Stadium baa lagu qabtay, guriyo guri bay ahayd siduu foosiyo sheegay. Waxaana dhibca ku qaaday kooxda Goodir, kaalinta labaadna kooxda Diyaana gashay, halka Gaashaana kaalinta saddexaad ka gashay. Maxamedow, way jirtaa waan filayaa, laakiinse muxuu ahay sheeg koobkaas muxuu ahay waxaa dhigtaan filayaa muxuu ahay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Sax, marka waxaan u malaynayaa sidaa uu foos sheegay inay sax tahay. Aad iyo aad farxaanow, waxay jirtay dabeeto ciyaarahaas kooxda Gaashaan kala duwan marka laga yimaado. Waxaad ka qayb ka mid ahayd ciyaartoygii ugu horreeyey ee koobkii tijaabadaha ka qayb galay gobollada idinkoo kooxda Gaashaan kaga qayb gelaya. Si fiican. Koobkaas ma xasuutaa iyo cidda isgurub noqoteen, kaanta timaadeen, inaad koobka qaadeen, bal nooga sheeka waxaad ka xasuusta koobkaas? Dabcan koobka aad xasuusta filaya. Waran koobka waan xasuusanahay, waa koobkii markii la tijaabinayey bal in la qaban karo ciyaaraha gobollada. Muxuu ahayn lagu bilaabay ugu horreeyey, marka waxaa lagu soo daray, waxaan filayaa laba gobol baa ka maqnaaya niman, Lascaanood iyo Ciregaabo.
saas saas aan u maleynayaa burco berbera iyo awdal muxuu ahayn iyo gebilihii lagu soo diray marka iyo annaga iyo booliska ayuu ahaa marka koobka laftigiisu wuxuu ahaa un bal tijaabo bal in la qaban karo bal ciyaaro gobol marka waan xasuustaa waxaanu ahayn muxuu ahayn laba group waxaa ku wada jiray group annaga iyo waxaan filayaa muxuu ahayn iisheeg annaga iyo berbera iyo waxaan filayaa inay ahayd burco haddii xasuusta ay iska kaba dambaystii halkaad soo gaadhay koobkaas koobkaas waxaan soo gaadhnay muxuu ahayn finalkii baan soo gaadhnay finalkii waxaan iskugu nimid muxuu ahayn gebiley gebileyna waxaan filayaa inaanu rigoryaal kaga qaadnay lakiin waxaa kuma xusuustay rigoryaashii wixii rigoryaashii waan ka xasuustaa maya imsaa lagu kala badiyey rigoryaashii waxaan filayaa in lagu kala badiyey afar iyo shan bayad baan filayaa gebiley ayaa ka cunay gebiley waxaa ka cunay baan filayaa inuu maana ka cunay baan filayaa adeed farxan kadib koobkaas ninkaasaa ku qaaday kii kala yimiya koobkii gobolada saxda ahaa koobkii ugu horeeda gobolka maroodjeex adoo matelaya aad ka qayb gashay soo maha sax koobkaa isagana halkaad ka gaadheen koobka waxaan filayaa isaga laftigiisa inaanu qaadna aan filayaa finalka isugu timaadeen finalka waxaan isugu nimid baan jeclahay burco iyadana rigoryaalbaheeda wan lahayn sax iyadana rigoryaalbaheedo nin la odhan jiray xaaji maruqeyo difaaca uga ciyaaray baa cunay baan filayaa aad iyo aad hoos iyo gobolahaba si fiican u xasuusto oo sheegay inuu ka qabtay dhagax ka qabtay baa lagu celiyay rigoorihii okay markaasoo dan xaaji miroqo ka qabtay farxan labadaa koob markaad ka qayb gashay labadaba qaaday koobkii saddexaad iyada dhulkaa laydinku jiiday sidan taariikhu ku hayo koobkaa saddexaad ka hor isagana si fiican runtii muxuu ahayn koobkaa saddexaad waana laga badiyey waxaana naga badisay muxuu ahayn ceergaabo sidee idinka badisa farxan dib noo xasuusiso wallaahi taariikhda haddaan dib u geera noqono maxamedow korta muxuu ahay ciyaartoy ahaan waanu fiicnaan manaan xumayn oo inkastoo muxuu ahayn dhalinyaro yararo dambe cusuboo aada u fiican inkastoo ay nagu jireen haddana waanu muxuu ahay tayadeedu may xumayn marka muxuu ahay waxaan isku soo baxnay waxaan filayaa semifinalki bahed baan filayaa haa sanaag baan isku soo baxnay ceergaabo marka muxuu ahay waxay nagaga badiyeen baan filayaa hal iyo eber rigoraa gool rigora goolka rigoraana anaa keenay weliba muxuu ahay nin aad u fiicnaayo la odhan jiray saciid west ayaa muxuu ahay kubadda intuu muxuu ahay uu kubadda loo soo dhigay ayaa mustafa difaac noo taagan mustafa cerid ayuu muxuu ahay ayuu kasoo tegay marka ana xoogaa waan yaro orod badnaa mustafan markaa ku uri gacantan saa ku uri yida yida kabacdina wuxuu soo galay muxuu ahay calaamada 18 kabacdina waxaan sidhi kubaddii muxuu ahay waxaad samaysaa kubadda maaragtay iyo lugtiisa isku qabo marka wuu iga soo lug horeeyo lugtii buu kubadda geliyey lugtii buu kubadda kaga saaray ana marka isagii baan ku qabtay marka waana calaamada 18 dhexdeeda weyaan marka taasaa rigoor lagu dhigay bartaasaa rigoor lagu dhigay farxan koobkaas wuxuu ahaa haddaanan qaldanan koobkii kugu dambeeya ka qayb gasho ciyaaraha gobolada si fiican kaasu haba ha kadibna safar adigan kusoo baxay ha farxan intaa marka aynu ka tirno taariikhda koobana goboladii iyo kooxdaadi gaashaan xilli ma ahayd markaad taariikhda dib u eegto sanadkii kugu fiicnaa waayahaaga kubadda cagta sanadkiibu ahaa wallaahi waayahayga
كوبد والله وحياه بضم بود اي عن عن كوبد لا سو مري موقت هاي يعني سنة كي واه سنة كان أعلى حاستيك وقو فعلا وقو قولها بدنا والله سنة كي يقو قولها بدنا وحوها انت هن كتر سنة كوحدة قاشان سنة كي واه لكن سنة كي واه حاستيك سنة كي وحوها وان فيليا إلا أدوغو لبدي يكون إلا إيو لبدي يكون إيو لبدي ملاحظ أيوها وان فيليا أيوها سنة كي ها وقو فعلا ها فرحانو قاشان إنك روح في عنا بطو أو تيالي هو إسفحان سن أو ولا غير بدن ترى عدي مالك كوحدة لكن عيال عيال كروح بدن عيارتا بحاول سور تدي لازم ننسى والله محمد هو سؤال في عن وحا أسور تقلي هورتا محوم هاي مركة حقيقة لغا هدلو عيارتوي كوحدو أي هاي ستي وحي هاين عيارتوي محوم هاي كبي قودو با حلقة أو أدو في عن وننن أنو كدعين كفردية يك عيارية اسكو مد بهاين تكالي وحا شرتي وحا لسمين شري سي توسا ايا وحا لو سمين شري ترينينك وايو مادامو كوحدي خرش لقليي او كوحدي ده نقالة لسيو ويكو قصبان تهي ان اي كوحدينا واجب كيدي اي كسو بحضو او اي ترينينكي سي توسا اي وي مادان او ترينينكي سي توسا نو هاي او سميان ودقاتان كبعدنا وحا ايمان ايا كوحدو مركي سيفي عن ترينين ودا سميسو اسفاهم وين با ايمان ايا sida sidaasan rajinaya kooxdu inay muxuu hay marka guulaha ugu badan ay ku gaadhay isfahamka dhexdooda farxad soo jeedin kuna fudin waxa tahay marka kooxdu guul dar soo gaadho guul dar raasatan sidee baa suu dhiri gelin jirteenaa isugu ciyaaraha dhamayna isugu diyaar garowdan aad isugu qancin jirteen ciyaarta waa laga badiyay aan ka soconno markii uu isla fahmi jirteen fikirka ciyaartu inay dhammaato lagu kala baxay kad wixii dhammaan aanu ka tala galno mise saameyn baydu ku yeelan jirtay ciyaarta marka guuldarraad la kulantaan dhexdeena waxaa ka dhalan jiray buuq iyo khilaaf maxamed wallaahi haddii xaqiiqada ka hadlo weligay intaan kooxda gaashaan ku jireen gaashaan u ciyaarayay weli ciyaar intana laga badiyey aanu isqabsanay ma sheegi karno anigu khaas ahaan ma sheegi karo inta badan bartaana lagaga badiyey ayaan ciyaarta ku iloobi jirnay kabaadina waxaan isku diyaarin jirnay muxuu hayne ciyaaraha soo socda sidii aanu muxuu hayne guulo gaari lahayn laakiin weli ma xasuusto ciyaar intana laga badiyey ay dhalinyarada dhexdeedu ay isqabsadeen ma jirto aadiyad farxana ciyaartii kugu horeysay dadkaadii hargeysa oo caamirin oo buuxa aad gasho taarabuuntii buuxaad aragtay maxaa dareentay ma samey wax foore kambo la yidhaahdo ma dareentay ama haddii aad foore kambo dareentay ood naxnaxday sidee baad u dhiil garaysad waxa la siiyey ood uga sii socotay ama ciyaartaadi saanan ku yaaratay kolley dabcan qasab qofka ciyaartoyga marka ugu horeysa tarbuun uu muxuu hay hor imaado kolley waxaa ku yaraymanaya xoogaha yara muxuu hay khalkhal ama wax aanu hore ma aragtay aanu muxuu hay u arag way jirtaa laakiinse weli anigu wax khalkhaloo saa u sii weyn ama tarbuunka qayladooda ama buuqa weli maan arag ana caadi un bay lahayd farxaanow marka adigoo garoon ku jira ciyaar adag ciyaaraya oo aad kugu muhiima garsooruhu kugu dhigo go-aan uu qaato aan aduu saxa u arkayn ama qof uu rarkaarkaasi ama rigoro kugu dhigo daqiiqadii ugu dambeysay maxaad samaynaysaa wallaahi maxamedow muxuu hayn garsooruhu waxa weeyaan horta waa qof bili aadanah oo muxuu hayn 22 qof dhexdhexaadinaya muxuu hayn go-aankiisana wuu leeyahay marka waxaa laga yaabaa wax adigu aad khalad u arkaysid inaanu isagu khalad u arkayn go-aankiina isagaas kale marka muxuu hay weli inta faawalna lagu qabtay ama faawal aniga khaas ahaan laygu qabtay weli garsoore lamaan murmin ama lamaan hadal haddii mar la qabto waa la qabtay weeyaan marka muxuu hay inta badan garsoorayaasha aniga iyo garsoorayaashu iskumaanaani ma jirinba
هذه لقبته وانكسر عنجرهم بس عاديات فرحان أدقو كوحدة قاشان مهمة وها ودفاع عقوم يمسك مدها وكوحدة قودة لا عيارية وآدقوها وين عيارتها معناتها لكم موغطو هذا دونتو صاحبة دانا يلي معناتها من عيار أكبر من عيارنا يقرون كسكينا أفهار كوفرد صف كورا كوسا فردو أيو تبروك الفرحان كرسي كيل كان معناتها فردا هذه ليسا والله محمد الديوان كو قصبان هاي كلي توبرها أمام عليك كوحدة إساقا محون هاي كوحدة مسؤولك marka muxuu hay in kastaanay de horta runta fiican ee wali aniga uma dhicin wali intan garnayo muxuu hay kooxda gaashaan aan ka tirsanaa wali muxuu hay kursiga kaydka wali lama fariisin marka haddii xitaa ay dhici lahayd oo ay fariisin lahaa waan ku qancsanan lahaa waayo waa macallinkayga macallinkaygana wuxuu mar walba iga mudan yahay ixtiraam aadiyad su'aashaas garsoorka iyo tan tababar labada waxaan barnaamijka ugu soo darnay in maadaama aynu tusaale u nahay dhalinyarada yarada maanta ciyaareysa inay fahmaan garoonka marka lagu jiro inuu garsooruhu u leeyahay awooda ciyaarta cidda ciyaareysana uu tababaruhu awooda leeyahay farxanow kubadda cagta ma jiri lambar adigu aad khaas u xidhan jirtay mar walba aad xidhan jirtay mise marba lambarkii aad doonto xidhan jirtay maya wallaahi muxuu ahay nambar khaas i ahaa muu jirin maxamedow nambaradu aniga isugu ka yimid bay ahaayeen waxaa ii muhiimsanaa oo keliya positionkan ka ciyaaraya aadaad farxanow kooxda gaashaan waxaa jiray safaro ay ku baxday gobolada dalka kusoo aadi jirtay safarkii kugu xiisaha badnaa aad xasuustaa safarkii buu ahaa safarkii ugu xiisaha badnaa wuxuu ahaa safarkaygii ugu horreeyey ee aanu ku tagnay magaalooyinka burco iyo berbera waa safarkii ugu horreeyey kooxda kaasu ahaa anagoo halka xusuustaa ciyaarihii burca ku tagteen safarka ama ciyaaraha burca ku tagnay maxamedow waxaan ka xasuustaa horta waxay ahaayeen ciyaaro aad iyo aad muxuu ahaayeen kooxda niyadeeda kor u qaaday sababtoo ah waxay ahayd kooxda markii ugu horreysay ay safar ku tagto magaalada burco iyo magaalada berbera marka muxuu ahayn annaguna si fiican baan training u samaynay si fiican baan iskula qabsanay waxaanu ahayn muxuu ahayn 22 ciyaartoy oo aad u diyaarsan ka fadhiya iyo ka ciyaarayaba marka markaan burco tagnay muxuu ahayn waxaan filayaa ciyaarna waxaanu ku dhammaynay oon la ciyaarnay kooxda caafi 4-1 ciyaar kalena waxaan la ciyaarnay koox kaleo imika magaceeda aan xasuusino inay taiwan filaya muxuu ahayn STC iyadana waxaan muxuu ahay 4-1 baan kaga badnay labada ciyaarood baan ka xasuustaa kabacdina waxaanu usoo dhaqaaqnay dhinaca iyo berbera berberana waxaan filaya daadaaba ku jiray ciyaarayde goobjoo ka ahaaba berberna I think labi everin ay hadba filaya ay naga badiseen si fiican idinkoo gawaadhidi militariga wata oo militariya oo dabcan anaguna aan yaabanayo taaribunka marka dambe idin shiiday aad baan xasuusan runtii waxaa lahaydana waqtigaas koox horta laba babac dhigi kara meyahay koox la carbiyey aada loo tababaray marka horena ciyaartay aad qualitygoodi talentigood u fiicnaayeen oo lasoo uriyaa gobol koox walba laga qeybintii ugu fiicnayd tababar loogu daray mushahar la siiyey dee aad baad macnaha adoo rag diyaarsan baan ahayn oo lasoo carbiyey oo lasoo diyaar garay farxaan gobollada dalka oo kasoo ciyaartay badankooda gobolkaad ugu jeclayd garoonkiisa inaad ku ciyaarto kee u ahaa wallaahi wuxuu ahaa markaan xaqiiqada ka hadlo muxuu ahay gobolka togdheer burco stadium ciyaartay badan oo wareystay garoonka aad bay uga helay waay taageerayaashiisa qeyre caadi ah taageerayaal fiican buu lahaayo xamaasad loo waxaan ku hore kubadda gebigeeda maaragtay qiiro gelinayo muxuu ahayn farxanow ciyaartooda aad soo wada ciyaarteen gaashaan ciyaartooyda way kala duwayn ciyaartooyda dhiirigeliyaha ahe aadkaidin dhiirigelin jiray tababaraha marka laga yimaado marka garoonka gudisa lagu jiro
ciyaartay ugu dhiirigelinta badan keebuu ahaa? Wallaahi waxaan odhan karaa ciyaartoygii ugu ciyaartooyo badan baa jiray, laakiinse waxaan filayaa muxuu ahaayeen laba shaksiyad aan ka xuso, waxay ahaayeen muxuu ahaayeen Mustafa Ciridiyo iyo Jibriil Axmed. Ciidda baan salaamina. Sidoo kale ciid aad baan salaamina. Iyo Mustafa. Iyo Mustafa. Ciridba waa laba nin oo leejinaysa oo runtii akhlaaq badan labadooduba. Aad iyo aad. Kubadda cagta intii aad ku jirtay kooxda Gaashaan ama Habshida ha noqotay, inkastoo Gaashaan aad ahayd kooxdi aad u soo caan baxday iyo gobolkii, guushii kugu macaaneed ee kugu fiicnayd kubadda cagta intii ku jirtay garoomada aad ka xasustay aad teebahayd? Waxay ahayd ciyaarihii muxuu ahaayeen ciyaarihii gobollada, ciyaar aanu la ciyaarinay gobolka Awdal, aanu la ciyaarinay ciyaartaasu aad iyo aad muxuu ahaayeen u adkayd, oo muxuu ahaayeen daqiiqadihii ugu dambeeyey adigu ilaa qiyaastii markay 4 daqiiqo meelaha ka dhimantahay ayaa muxuu ahaayeen waxay nagu heleen gool rigora, ciyaarta gebigeedaba 4 daqiiqa ka dhiman. Marka muxuu ahaay goolka waxaa noogu jiray nin la yidhaahdo cilmi dheere, oo isaguna safarkaygu ugu horeeyey Barco goolka noo qabtay, waanu ku ogaanayba inuu yahay goolwada aad u fiican. Marka Liban Axmed Cali bay gacan kaga dhacday, Liban Tifo ayay gacan kaga dhacday, aad baan uniya jabnay. Ciyaartiina waxaa ka dhiman 4 daqiiqo meelaha. Garsoorka Shakuur baa hayay? Wakaa, garsoorkana waxaa hayay, haa, muxuu ahaa Shakuur. Goolka hadiina laga dhalin lahaa muxuu ahaayeen waanu hadhaynay. Wallaahi ciyaartaasa horta waxaan ku wadhay markii aanu waanu niyad jabnay markii ugu horreysay. Markii dambe cilmi baa yidhi anaa qabanaye iidaayeedku. Markaa ciyaartooy reer Buuraha ma xasuusta imika ayaa muxuu ahaayeen Maxamuud Darbad buu ahaa, waan filayaa. Sax, ayaa muxuu ahaay goolkii dhinac mariyay. Markaasaa farxadaydii dib bay u soo noqotay, oo waanu muxuu ahaayeen way noo laba jibaarantay. Ciyaartaasa igu farxad badnayd, iyo ciyaar kaloo iyaduna isla Buura ma ahayd oo intaan muxuu ahaayeen waxaan filayaa Khadar Shafi buu ahaa maaqan, iyo inuu ciyaartoy kale ahaa ayaa anigoo gees cararaya intaan haafkayga ka tegay baan xagga hore galay, kabacdina kubad buu muxuu ahaayeen labada difaaca uu iga soo dhex saaray. Kubaddii iyadoo sideedii u socota geeska koonaha calanka agtiisa markay marayso ayaan karoos xooga intaan kusoo dhuftay, ayaa muxuu ahaa yar Ilaahay u naxariistay uu dhintaan filaya muxuu ahaa waxa loo odhan jiray maano, ayaa kubaddii wuxuu sidhi madax kaga saar, kubadduna markaa xoog bay u socotay. Marka madaxii uu sidhi kaga saar ayuu goolkoodii ku qabtay. Ciyaartaasa iyaduna aan aad u xasuustaa, iyo ciyaar aad noo farxad gelisay ahay. Nacam, aad u saaxiibnaha buu ahaa, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Farxan, ciyaarta Buurame hore laba nin oo kaa horreeyo kooxda Gaashaan ayaa waxay kasoo ay ku tilmaameen inay tahay guushii ugu farxadda badnayd Khadar Shafi inuu ahaa. Daaqdirna si fiican buu uga faallooday ciyaartaas ilaa garsoore axteen uu tiriyuu kuyidhi Shakuur oo bataara buunka hargay siduu yahay eeg aad xilligaas waana ugu dhigaysa inuu ku yiri ayuu ii sheegay daa. Ciyaartaas ciyaar aad u kulul baheed. Farxanow, guuldaradii kugu xumayd adaas guushii kugu fiicnaad ahayd, guuldaradii kugu xumayd kubadda cagta kaasi u gaadhay waqtiyada garoomada ku jirtay teebahay? Wallaahi waxay ahayd Maxamedow ciyaartii ay sanaag naga badisay baheed. Ciyaartaasi aad u xasuusta. Rigooraha weliba anu rigooraha aan keenay. Farxanow, lambar waxaad ahayd difaac baalaha oo guuraad ahayd runtii badsameeye ah. Weerarka kugu xun aad ugu necbayd ee kugu dhibta badnaa ee ka hortagto kumu ahaa? Weerarka igu badan ee markaa ma xaggii ciyaaraha gobollada mise kooxihii caadiga? Waxaad u kala qaadi kartaa, dhihi kartaa
kooxii hargeysana waxa igu dhib badnaa ciyaarayaan hebel ciyaaraha gobolladana gobollada kale ciyaarta hebel buu laba fadhin kartaa. Okay, marka la idhaahdo kooxii hargeysa runtii muxuu ahayn waxa aad muxuu ahayn inta badan noo soo weerari jiray muxuu ahay siyaato iyo diito oo ka tirsanaa kooxda ciidanka booliska ee Godir. Runtii labada nin ba aniga horta aad iigu dhib badnaayo muxuu ahayn mid qaado wallaahi horta haddii labadooduba may kala dhaceen siyaato iyo muxuu ahay diitoba, laakiinse muxuu ahayn waayo siyaato isagu wuxuu ahaa nin aad u orod badan buu ahaa oo kubadda hadduu kaala jeesto ma gaadhaysid. Laakiinse muxuu ahayn diito wuxuu leeyahay technical badan buu leeyahay, wuu ku khiyaamaynayaa, wuu ku farsamaynayaa. Ya wallaahi wuxuu ahaa Cabdi Maxamed Yaasiin diito. Gobolladana gobolladana wallaahi horta ma aragba wax cidi dhibta kowdhe maxamedow oo ma aragtay iga waasha gebigeygaba, laakiinse kolley way jiraan dad badan oo ciyaartay badan oo muxuu ahayn wax sanadka halmar ahaa, laakiin ninka aan isla dhibtoon jirnay wuxuu ahaa diito. Ahaa diitana xagganaan ka salaamaynaa, muxuu ahay wuxuu ahaa sheekha ciyaartay, wuxuu ahaa runtii teknikadiisu aad u fiican tahay. Aad iyo aad farxaanow, khadka difaacaad ahayd khadka difaaca baarta nariska ama afarta marka aad ku taagantihiin aad ugu jeclayd oran jirtay maanta kubadda waan ku raaxaysanaynaa afarteeda ahayd. Wallaahi afarta markaanu muxuu ahayn aan de way badan yihiin maxamedow, laakiinse kolley ciyaartaygu jeclayd adugu markaad tuu tahay afar iyo shantaadi lambartirigaaga saa markaad u taagantay suukaasidu xidhan yahay afartad aad u raaxaysan jirta oran jirta maanta dan afartayada hebel iyo hebel anagu aanu khadka difaaca taagannahay boqolkiiba sagaashan waxaan u dhownahay inuu guuleysano inuu goon laga dhalan yahay. Wuxuu ahaa horta nambar shanta wuxuu ahaa Mustafa Cerid oo aad u fiican oo nin aad u degana oo kubaddiisuna ay degan tahay. Muxuu ahayn nambar foorkana wuxuu ahaa Liban Maxamed Noox Liban Tooti oo isaguna dee nin aad u dheer oo waxaan ku ori hadday madax noqoto iyo hadday baas noqotoba labada isagu wuxuu ku fiicnaa labada baalood buu la ciyaari jiray kubadda. Marka labadaas iyo muxuu ahayn nin kaloo aan xaggan isagana ka salaamayo aad u fiicnaayo sooyaalna u ciyaari jiray oo loran jiray Cabdi Mandiiq. Farxaanow, dabcan dee baal baad ka ciyaari jirtay goolla foola dhalisa goolka kugu xasuusta badnaa dhalisa keebuha ka dhalisatay? Wallaahi goolkii igu xasuusta badnaa wuxuu ahaa kii aan markii dhaweyd ka hadlaynay aan kuu sheegay aan kulahaa waxaan ka dhalanay muxuu ahayn Burama. Kan maana ku dhagaraysay kan maana ilaahu naxariisto maana ilaahu naxariisto. Farxaanow, abid intaad garoomada daawanaysay intaad ciyaaraysay iyo intaad ku dhex jirto dhan ciyaaryahankii kugu mucjisada badnaa saamikadu ceegtaa odhan jirtay he's incredible, ciyaartoygan caadi maaha, aad kaaga yaabiyay kuma ahaa? Wallaahi wuxuu ahaa nin muxuu ahaa marna macalin buu yahaan jiray ilaahu naxariistay imika naga hooseeya waxaa la odhan jiray Cumar Saalax. Ilaahu naxariisto wasaax Cumar Saalax aadna wuxuu ahaa aad u degan kontrolkiisa muxuu ahayn qaabka uu baaska u bixinayo qaabka uu maanta oo dhan saas u wareegaya ya marka kubadiisa ma muxuu ahayn ma muxuu ahayn kubadiisa lama taaban kareen. Ilaahay naxariis jirnaa ka warabi maano Mukhtar Xamarow ilaahay naxariista dhammaantood ka dhamata bahda sportiga oo dhan waan u ducaynaa insha allah ana dee kulley waxa weeye adduunka inta la jooganba wax lasii yahay waxaan rajaynaynaa waa run weyaan run weyaan xus ballaadhan u sameyno dhammaantood ciyaartooydaas iyagoo isku duuban gobolkasta kasoo jeedaan si wadareeg aan xusno haddii dahayda
فرحانو ciyaaryahan ka kamariyan ka aadiga xagaaga idin hay aadkii ku qosdin jiray faniga hay waqtiga idin loo siin jiray ee kuma aha wuxuu ahaa liban maxamed nooh waxaa ciyaaryahankii saddexaad ee ma afraad ee yiraahda ciyaartida nugu liban laba ciyaartooy baa jiray maxamed ow muxuu ahaa mid waxa weeyaan cismaan laba qori sax cismaan laba qori waxa weeyaan haddii iyadoo meel la fadhiyo uu soo istaago uu hadlo waa la qoslaya muxuu ahaan ka kalena waxa weeyaan waa liban maxamed nooh weyaan liban ciyaartoyga wuxuu ahaa kooxda maaweelin jiray ciyaartoy kastaa qof maaweeliyey ayuu leeyahay ma ogtahay liban wuxuu ahaa maantoo dhan wuu hadlayaa maantoo dhan waxbuuwar kuwa aan qoslin buu ku qoslin jiray dibnasaguyartirsa si kamarada aan hadhow dib u yara tirsa waxaad ninka la yidhaahdo okay ha ninka la yidhaahdo khadir shufey waxaa jira af soomaali garoonka marku joogo ku hadli jiray fara badan af soomaaligaas maxaad ka xasutaa darooli bamgare ka dhexsaar dhulka mari ka jiifi nuurade bamgare maxay waxaas ma kumida wuxuu odhan jiray nuurade buu odhan jiray nuurade sax waxa weeyaan khadar marka kubadda uu ciyaarayo xamaasadiisa aad u kacsan sax marka isma oga wax alla wax uu sheegayo kabacdina marka wuxuu sameeyaa ciyaartoyga kasoo horjeeda wuxuu jecel yahay markasta hadallo ka xanaajiya inuu muxuu ahay ku dhacdo si ciyaartoyga kale naga soo horjeeda marka ay kubadda uga lunto marka muxuu ahaa khadar caan buu ku ahaa hadaladaa bamgare iyo nuurade iyo farxaanow cismaan laba qoriyo dabcan ciyaartoy badan ku sheegeen legen ku sheegeen aad professional u ah maxaliya laba maxaad ka leedahay isaga maadaama mid badan kasoo aga ciyaartay cismaan saliban wallahi horta runta marka laga hadlo kubaddiisa anu aad baan u jeclaa waayo heerka aanu taagnayn iyo heerka isagu u ahaa waxay kala ahaayeen laba heeroo aad u kala sarreeya isagu cismaan waxaan oran karaa wuxuu ahaa nin professional ah oo kubadda professionalku ah aad iyo aad buu nooga waaya aragsanaa kubadda meesha uu dhigayo kubadda uu bixinayo actionka uu samaynayo nacamtii caqligaagu uu diidaya aad baan u salaaminaa cismaan kubaddiisa anu waan ku raaxaysan jiray maxamedow marka kubadda markaan cismaan isku jirno wada ciyaarino kubaddiisa waan ku raaxaysan jiray kubaddiisa waan hubay inay kubad macaan tahay aad iyo aad waxaanu ciyaaryahankii kooxdiina ahaa aad kasoo aga ciyaartay trainingka ama tababarka ugu necbaa kee buu ahaa maxamedow wallaahi anigii markii hore ku sheego ku ihi muxuu ahaa kooxdu waxay ahayd koox la fangareeyo marka trainingka qof tee soo sheegay isagu mooyaane oo muraad yeeshay mooyaane ha qof waliba uu iskeenaya waayo training waa lagula xisaabtamaya macalimiinta kubadda cagta aad kasoo baratay wax kusoo tababaray kubadda cagta ku baray macalinka oran karto waxa ugu badan baan ka bartay keebu ahaa wallaahi wuxuu ahaa muxuu ahaa macalinka ugu badan ee macalimiintu way badnaayeen laakiinse laba iyo saddex haddaan ka xuso wuxuu ahaa muxuu ahaa nin aan aad kubaddiisa u jeclaayo gobolka waqooyi galbeedna berigii hore u ciyaari jiray waxaa la odhan jiray maxamed gaahir kubaddiisu aad tababarna wuu noo ahaa waanu la ciyaari jiray aad buu kubaddiisu fiicnaa waxaa kaloo jirta faysal muuse ildab faysal dheere isaguna waqti wuu nala soo qaatay macalin aad u fiican buu ahaa wuxuu jeclaa kubadaha spirit kale kubadaha muxuu ahaa ii sheeg degdega ee contrataga ah waxaasoo dhan maaragtay ayuu aad noo bari jiray faysalna xaggan aad baan uga salaamaya farxaanow marka ciyaartoygaa ahayd nooca ahaa dabcan runta waqtigiisa dee kubadda cagta aad looga xasuusta magaaladii hargeysa adi ahaan markii aad garoomada soo gelaysayd yarayd ee dhalinyarada ahayd ila garoomada kusoo jeeda kooxii ka horeya daawan jirtay ciyaartoy ka horeya daawan jirtay ciyaartooyga role modelka ku ahay aad u jeclayd inaad marun ka garab ciyaarta ama aad ku dayata keebu ahaa
والله محمد وحن آد وش على هرتانو يرنا عند وانشري وحوها إلى أن حريستي مختار حمرو لا أنا خالص مختار حمرو وان آد وحيسين شري أنا جو ير أيان يسوقو كوحدي وضع الستاون في ليالي ورن شري بترولك أي محوهن أي محوهن أيو عيار شري سجا إيو إندر ريا إيو محوها إن بعو يوم مركا محوها سعيدان يريو سوا مرة ها مركا انت بدن السجن حوق سعر شرو السجن آد محوها إن وده ينشر مركي تمنا هو بنسك سوى ذكر نو اسكو كوه بنا ينشر نبي مختار إلهي سنا حاون إلهي نحرس كنا الله كورا سبحانه إنا نودي وقت جاء لنا يقولنا قريب حتى قرنا سعد إلهي نحرس طالب باطل ورن ilaa dhamaad hawl xaristo ee waa waxa saa lagu socdaa war muuyeen farxaan waxaan soo gaabnay kooxda riyada ama dream team key waa shaqada ugu adag ee barnaamijka ee kooxdu intaaga ciyaartay aan hadda soo gaabnay ee tababaraha ee ka bilaabay saa kooxda goolwalaha ilaa lambarka kooxdaad maxamed uu tii dhalinyaradu way badan yihiin maxuu ahaay sidii maxuu ahaay عبد القني حاجة أكتوبر وكله ما كوحدة كوحدة ما كوحدة ما تقدش كوحدة عبد القني صدى تبرع عبد القني ونيك كل نيك كل يوم هاي برنامج كه سفيع واحد سريع ده شيء هو هاي سفيع لكن أنت دم بحوي عم شاب الله كتير ميدو وين هي حل يري عبد القني أتخيل شو ما يهين عبد القني هو يقال مركب ما أنت هاس طبعا لكن أنت دم عندنا كمان يرين حتى واحد كده دقاري خوح رسالة فرنسي أفران فرنسيستو مركب عيوك مجرتو عيارتو بسطة هابرو وطمان عيارتو وحرشو انبو اوكي رانا يا ايضا وحكا لتشيرين اوكي محمد ادو واحد دونيسا مركا كوب ايض طبان عيارتو اوكلية دونيسا ايض هابرو هودي ها لاي نبض قصوصة قرونك خوة حضران كرتو كوب بابرتا كوية لفينالا كوية تقول قرونك لقل الله سفي عان عياركل مجرتو عيد كلاوفر اذا ايو عيد مجرتو مجرتو دي هورت مدبان كوشي يا محمد ادو واحد شرتو متغانا ها dadkii aanu soo wada ciyaarnay dadkii aanu isku kooxa ahayn kuwi kale kulligood horta ma kala dhacaan sax laakiin si muxuu ahayn dhib ma lahayn hadda tri 11 baa loo baahan yahay kooy tan nasiib iyo shuma sabax ha kooy tan kan nasiib iyo shuma sabax ya okay ku saaw ya ku saaw muxuu ahayn maxamedow waxaan horta toobar ka dhigi lahaa anigu Faisal Dere قولينه فيصل موسى ايا توبر كدغ لها صح ا غولودنا وحن كدغ لها انكستو غولودايشي اي بدن هينت وانا كلا دين لفتكود صح وحن كدغ لها فوسي اوكي ا انكستو عدد لبا غولوداي سين لهيدنا ان حس واحلي كدغ لها حس واحلي غولودا ادو فيعن وها dibal qaatay fuso qaatay ayway dib male fusi ba fusi ku taa qofkii nasiibkiisu siin weere ah si maxamedow nambarka shanaad waxaan siin lahaa muxuu ahaayeen sidii aan ku sheegay mustafaarid mustafaarid ba aad u fiicnaa sax muxuu ahaayeen difaac waxaan ka dhig lahaa abdi mandey qobala sax dhinac kalena aniga sax فوركنا صاحبك ليبان صح ليبان توتي صح معاكو سهري خدك دحي سما اه خدك دحي وحن كدق لها محو هاي ان وحن كدق لها خضر لح اي لح سما محو هاي ان نمبر 8 ده waxaan ka dhigi lahaa inaan aad wada ciyaarnayo imi mareeg joogo la raado Abiy Cabdillaah Omar sax oo bidhlaa hayo aad aan kubada iskula fahmi jirnay okay sax illaa illaa yarantiidan soo wada ciyaar jirnay kubada Abiy tawana tawana waxaan ka dhigi lahaa muxuu ahaayeen Cismaan todoba todobana waxaan ka dhigi lahaa muxuu ahaayeen deeq تغريدة تغريدة ها كويتو كويتو واحد كده قلها ديتو
سجال سجال وحويان إيد جبريل أحمد دريم تيم كان عسو هو سو دو دوي هاي دو عيار تو سو إيه ربع واحد حي سالك أبي وكلا إيو إيه ربع واحد حي سا صح محو هاي محمدو محمدو أبي واحد كده أرتي ما تخنا كوبدا إلا يران تيد مسوي عيار شنو صح وأنا وحويان وبدح لويان وكاريقي بدين مرة عندنا لا يعني تلو ده ودين إنك الوينار الجراف بس وصل قشام وكاريقي بدين ها سببته آه ومحوها إن وآد بس كفه إن أنا جيسو هذيات فرحانو دفاع بعض هيد دفاعنا أنت بدن وخلصتي سولية هيد حاجة كبدة ما حسستها كبدة أنت كنت ترتاح قالت كبدة دفاع عاد قشي ما قال لقيه ما درت وراها عاد كوجا شيء حلوك جول كمرود شيح لكن كبد على قلت سمعي سيا ما جولها كده بدي يبتدي أما الدفاع فوق على ذي أما دوس كده نسيبه محمدو سؤال في عمويا خلط كيجي محمدو يجونا وحوا مر كلير تا جول كسنا جو كلير تا سب حسوس تا هذه لولا لوي ها كم بيلوبي بولجي هذا هذا يرى إنه يري حكود دريم يا أنت عيارتوي هرجيسة لكن إنتي كاها إنتوا بقى هذاك هذا التال دريم تيم كله بوسا درس أنا خاوي حتى عادي مخاين يري خالد هذا فرحان وكبدع عقد هذا أنا هان لهين بحاط كمال سبورت استمين لهين محوم هن وحن أدش على نيو أردك ورديها من غلا هاي ها فرحان يوروبيان تيم إسكا مكلاب إسكا يوروبتا وحنا تعيرتا والله محمدو يرويان تيمسك واحد تاجر ولي جينا تاجر شري كوحدة كيف بول هارن ماي كوحدة وطن كيجا كديسن إلى هذا إف سي بايرن إف سي بايرن تاجر تين كوريان كي تام يوغا ها ولي جيبا مع الهرجيسان وشوغا كرون كي ويا أرينا ما تتم دعوته سفيان سفيان إلا إيو ماشي كل بستان إلا نركودي وحيو نمبر ماشي ذو نمبر أيانتي مخريضي كوحو باير اتاجري سفي عن قرون كودة هذا كلاب كيب وغسر حاجة وغبحر حاجة وغسر شيء قرون كودة وان تجي ماشي ترينين كوكوسة ميان وان تجي ماشي كل بستان ماشي كنت باشان محوها ان نركو دي وماشي سوران تولدو دي وحيو لن محوها ان وان بوغد مصودة وضي ها قرامة يا تاي فرحانو قرمده والله انت بدني او انو مهو هاي جرمال كانت اغيرا ومكواس واس وضطا موك ناشنال تيم كنو جرمني كوحد انو باير وكوحد انو لتاك رونالدية ميسي رونالدية ميسي انو حانت اغيرا رونالدو كافو فيليب لام غاري نافل مادام هاي نمبر تو مهو هاي محمدو وحسي غار او تاغيرا محو هاي فيليب لام هو هذا بايرن با ها فيليب لام قولي كيف وانت غير تشري قولي كيف وهاي ما تغنى عجيب محمد هو سيستم كو عيارة أي سيستم عجيبة صح يا السقوط دفاع أيوك سوي الرية عجيب سمعت من كبدة كروس كيس نو قياسية هاي أدنى ومحو هاي إنه يشيء جا وجمارته وفكره والله محمد هرتا واحد تقله جزيرة دي رو كتلة سود أفريقيا أو لرادو مدغاسكر جزيرة ده سن أدو تعالى هذا طبعاً من هريات هاي أنا واحد تعالى جزيرة ولا رام مروشيس مروشيس سفي عن هذا السجاير دون هاي فرحان في المدى الهندي يعني مثل سفاه ده محمد في الهندية مر يلا بوان داودي لكن ما تشالنجر انت بدل ما داودي فنك الصومالي ذا فنك الصومالي ذا
والله محو هاي هسي هرمو يعني هسهني ما محو هاي أب ما دقيستو ما ركتي ما كورة كده قيسين شرتي كوي هران كوي هران يرد دقيسين شري يا انت بدل فنان كده تعالى دي فنان دي اللي قيسيته والله واحد دقيسين شري هو هاي إنه إلى هون حريستي سارة أحمد شامع رجعنا رجعنا واحد دقيسين شري حسن آدم حبلي حبلي انا ما غشي محمد الفنان مي ما تقدر يستحي ما اد ما اد سكوت انا عندي حب موقع ده حدو بير كو قايب سمو بربان ادي كوسين لا ودنا هاي قبيت انا وانكو بدلي لا كاغنا وان لبي حلا سبحان بلا هو الله يقف يا محمد سبحي عاشق هذه تير بريد هذا كلامه بغير مرحبا محمد اللي يقف عن حاجة هي صح أدي أدو اللي بني يقف يعني حاجة محمد الحسن هذا حاجة حسن هذا ها ما تعاون اللي بني كل شيء في عيالها وكفرن لها مو أدي أد أدي أد اللي بني صاحبك يوم مركز توي فرتها بيه أد بيفوي فرن لها عاو عاو حتى اللي بني هو لقبته بل تقول حتى هستي فحكومة حكومة يهستر هذا ما عرفي دوف عاشق دوف عاشق محمد علي كاري السمعيو دايه دوالي مدال أولي يد دايست أولي حسن هذا أوكي فرحانا كسر عنا فرحانا وقت هذا فرأي سايد هذا عنك هذا الله أفتي شرم الكي شبي عن فرأي سايد هذا ما وقت هذا فرأي قال محمد وقت هو قالتها والله وقت فرأي قالوا حنش عليها محمد هنا انت بضن عن محوها ان بوقاكتي وحيابها آخريه أخذتها. نعم. فرحانة ليبلينجس إسن أما فافرز فول كذا وامحي. محمد واحد شعله عن صدق نقول شعله واحد وين مهون هاي بريسيا كلون. لا ده اللي جسده كلون حاجة صعبة فرحان. تم. بركة صبر ما رح. ده هاي بربرو نوعي ما ده. أوكي. ليبلينجس فاربة فافرز كلر كذا مدبكة مدبكة. كلر كانوا تشعلها وحويان محوها يعني محو كلر كانوا تشعلها وحويان بلوك بلاو فرحان محوك عبسك لي والله وحي عبسك لي محوها يعني عبسك لي لاحي عمدو عبسك لي لكاسا حقا عبسلا ها فرحان كنت يقبل قبل برامج كانوا يسيو قارني وقايم تتابح انت لابا شير وعيانو كالقادنا تلابحين دالين رضا sportiga hadda garoomada ku jira maanta ee meesha aad ka ciyaareysay booskaaga bitelaya iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee keed ku horeynaysa maxamed wallahi kan waxaan ku horeynaya ka dhalinyarada ku horeynaya markii hore ku soo dhalinyarada wallahi imika waqtigan haadirka ah niyo horta markii hore nasiib weyn oo anaga kaayay ku ka fiican ayaa haystaan waxa weyn muxuu hayna maanta intaas oo garoon ayay haystaan oo kala nooc ah muxuu hayn ii sheege fursado badan bay haystaan shirkado badan bay haystaan iyo waxay haystaan muxuu hayn qalab badan bay haystaan anaga waqtigeegi garoon board laad ku ciyaarsa qualmitenesa garoon board laad ku muxuu hayn game ku ciyaarsa adigoo wada board aad soo noqonaysa sabab taamin لكن يجو أدو نسيب دين يجو حاستان قرون إيشو أي قبان إيشو ومحوها إن لو قرحيي لو هبيي تي فيجي ولغسو دين أيو يا أنو تي في مانا هاي سنشرين لغسو دين مركا محوها چانسيو چانسيو دي دي كفي عن أيها هايستان لكن مشكلة دو حيكا تاغن تاي محمد وكوالة تيجي بان شرين ما غان سببتو حي تاي ما معلمين تا ما يجا ما غان ده يردي كواليتي ملا تيو ملا تيو يا مركاو حنقول لها محوم هين ده يردا شركة هلا قد يسو محوم هين مرقة هل مرقة هلا قد يسو سي قفك قاب كيس يو محوم هين وديسو أي أسو بحضو أي أمو قطو المكا
waxaan daawanayay imika muxuu ahaan barnaamij aad ka qaaday liban waxba nuux wuxuu ihi waxaad moodaa buuri inuu aabo keliya wada dhalay wadad is wada laleg buuri ya oo nacamtii xajamkii iyo powerkii iyo malaha ya kubaddana waa adiga maxamedow adi laftigaagu ciyaartay baa tahay waa taqaanaa kubaddu kama soo hadho muxuu ahaan muruq la dhiso muruq haddaanu dhisnayn muxuu ahaan kubad ma ciyaari kartid ma ordi kartid ma shuudi kartid muxuu ahaan waa daalaysaa waxyaaba fara badan dhalinyarada intaasaan odhan lahaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha maxamedow muxuu ahaan ii sheeg iyaga laftigoodu waqtiyadii hore culays badan bay saarnaan jiray meel ay wax ka keenaan may lahayn shirkado badan may jirin oo iminka waddanka ka jira waqtiba waqtigiisu ayuu wataa samaad fahmin wasaaradda dhalinyaradii ciyaaraha waxaan odhan lahaa ha loo dhiibo cidda muxuu ahay maamuli karta ee taqaana ee sportska ehelka u ah dad badan baa jira maxamedow waddanka jooga oo sportska noloshooda kusoo qaatay gebigeediba oo kubadda muxuu ahaan yaqaana dhalinyaradu waxay u baahan yihiin wasaaraddu waxay u baahan tahay muxuu ahaan waddanku wuxuu u baahan yahay waxaas o dhan yaqaana tusaale imika haddaan muxuu ahaan kasoo qaato kale ya waxaa jira muxuu ahaan niman cajiiba oo muxuu ahaan sportska mar walba diyaar u ah oo la yidhaahdo muxuu ahaan nin la yidhaahdo fuad cabdilaahi ciise dhabo ciyaartoygii hore muxuu ahay gobolka berigii hore ma fahantay dadka noocaas oo kale waxaa jira xasan waraabcadoo kale xasan xaaji dad badan baa jira dadkaasoo kale haddii wasiir looga dhigi lahaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha muxuu ahay waa lagula xisaabtami lahaa waayo waxay yaqaanaan nidaamkii iyo sportskii iyo wixii ay u baahnaayeen dhalinyaradu marka wasaaradda laftigeedu muxuu ahay hawl yar ma qabato inta badan inta tamarteeda way dadaashaa laakiin maxamedow pointiga ugu muhiimsan waxa weeyaan qof meeshan cilmigeeda yaqaana ha loo dhiibo qofkaas markaa ha lagula xisaabtamo aad muhiimadu waa taas farxan aad baan kaaga mahadcelinaya saaxiib waqtigaaga qiimaha qaayaale waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkii dhaxareeb barnaamijka dhaxareeb daa wadayaal waa barnaamij u furan dhammaan ciyaartooda gobolladoo dhan ciyaartooy gaara uma furna meel gaara uma furna laakiin ciyaartooy kasta oo gobol kasta ka ciyaaray sidan u helo waana soo casuumayaa ciddii waqtigii heshay ee isaga qaabisha waan soo casuumayaa ciddii waqti weyde ee waqti aan isu weydna waxwey mar kale iyaguna nasiib u yeelan doonaan laakiin waa barnaamij tabaruca oo aan volunteer ahaa waqtigii ku geliyo ciddii marka waqti aan u helana waan soo marti qaadayaa ciddii aad jeceshiina kalena waad iga soo wadaagsan sida inta badanba luuqa dhalinyaro badan iga soo codsato farxahan oo kaleba ciyaartooy badan iyo dhalinyaro badan aad ii soo weydiiyeen waan u raadinayaa laakiin maaha barnaamij cid gaara dabcan lagu bahalaynayo ciyaartooyga hargeysaha ugu badan sida dadka qaar sheegaan taas macnaheeduna maaha inaan gaar u raadiyo laakiin ciyaartooyga hargeysa waa ay ka ciyaartooy badnaayeen gobolada kale maadaama ay caasimadii ahayn farxan aad baa saaxiib kaga mahadcelinaya waqtigaa qiimaha leh maxamed aad iyo aad baad u mahadsan tahay waxaan ku rajinayaa khayr barnaamijkana bartaa kasii wad muxuu ahay waa barnaamij aad u fiican dhalinyarada aad u dhiirigelinaya dhalinyaradii hore dhalinyarada dhexe dhalinyarada dambe aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya maxamed aad baad u mahadsan tahay daawadan intaasaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkana dhaxalreeb oo isbuuc kasta laba jeer idin ka imaada telefishinka true cable sport tv tan iyo aragti dambe kulankan kulanka xigeyntan ku kulmin waxaan idinka tegnaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu